sheekhi wiil ayaa waxa uu leeyahay dahabka dhagaha la gashto diintu maxay ka qabtaa? Wiil ayaa wuxuu leeyahay sheekhi dahabka dhagaha la gashto diintu maxay ka qabtaa? Alxamdulillah, waa xalaal waa xaaraam, waa xalaal waana xaaraam. Hadday yahay waxa dhagaha dhagaha gashanaya dumar ay yihiin, dumarka waa la ogolyahay. Haddii uu rag yahayna waa xaraam. Nabi xadiidka Muuse al-Ash'ari Cali geyrka la qoyrka laga warinayay waa kii lahaa dahabka waa loo baneeyey, uxila dahabu walxariiru liinaasi ummati waxurima calaa dukuuriha, dumarka ummadayda iyo dhadiga dahabka iyo xarirta waa xalaal, laakiin ragga waa ka xaraam. Hadduu waxa dhagaha gashanaya ama saacad ka dhiganaya ama ukiyaalo ka dhiganaya ama qalin ka dhiganaya ama ku xaragoonaya si ugu xaragoodaba rag yahayna lama ogola. Hadday dumar yihiinna waa la ogolyahay, laakiin dumarka laftooda culimada fuqahadeennu qaar ka mid a hal shardi bay ku xireen, biduuni israafin bay dhaheen, inayna ka badbadinin boqolkiili garaam iyo waxay ka hadlayaan iyagu laba boqol oo garaam iyo kilo garaam iyo dhowr boqol oo kilo garaam iyo hal mar inay wada xirato, isbadbedelka dhar ahaan laysugu badbedelayo dhib ma laha. Wax waaweyn oo israaf inay samayso waa laga fiican yahay, laakiin lafteedu cumuumkii mutlaqee loogu baneeyey qeydka aanu daliil uma aragayo shartiga israafka iyo kabadbadinta iyo xoola daadaadinta guud ee sharcigu reebay maahane. Dumarka waa xalaal, raggusa waa ka xaraam, billahi taufiq.